telefishanka Star TV waxa uu dadweynaha magaalada Berbere markii ugu horeeyay weydiiyay aragtidooda ay u arkaan xilka qaadista lagu sameeyay gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka u qaabilsan golaha wakiilada ee Soomaaliland xildhibaan Nasir Xaaji Cali Shire xilka qaadista xildhibaankaasi oo timi kadib markii golaha wakiilada ay horkeereen musuqmaasuq ay ku eedeeyeen xubno ka mid ah golihii wasiirada ee xukuumadii hore ee waxaana dadweynahan hadalladoodii ka mid ahaa didan musuqmaasuq golaha hantida qaranka dabagalka dawa meeshan baarlamaanku waa iska maqaaxiyad banin qoshtaayo barigii hore xir joogayna la jiifiyana banaan baa la doosiyana banaan waa kii ka qaaday Obama markuu wax taabtay odaygii naasira markuu meelaha qaar taabtay waa tii xirka dabka raac noqotay marka waxaan leeyahay baarlamaanka gibigiisa baa la dareeriyay anigu oo baarlamaan cusub la soo doorto doorashada la qabta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ku baaqayaa ama adigu guddi dabagal oo ka madax bannaan waxaan ka magacaaw ama nimankan meesha ku kala dareerinayo baarlamaaniyo aad iyo aad bay muhiim u tahay karay ahaan aanu waxaan ka qabaa in runtii ay maanta qaranka lafdheen lafjab weyn ku tahay in xildhibaan la soo doortay oo shaqadii loo igmaday ka shaqeynaya in markii uu soo shaqeeyay ee uu wax soo bandhigay iyadoo aan si toosa wixii loola hubin oo aanaad looga daba tegin in la yidhaah xilka qaadis baan kugu sameynay runtii waxa weeyaan mid aan meesha leegayn waxaan uga arkayaa qalad weyn oo qaranjaba waxaan la leeyahay arrinka aad iyo aad looga daba tago xildhibaanaasa Xajacali Shirana runtii waxa leeyahay waa qoyahan waanan hambalyeynayaa qoyahanka inuu si qurux badan shaqeeyo waxaan leeyahay qaran dadkii ku soo doortay xildhibaanaas sidaa si kasi badan booga shaqeeyo oo aad ugu shaqeyso runtii waan kugu hambalyeynaynaa mid labaadna waan raacinayaa waxa weeye anagu kareer Berbere ahaan markaanu sidoo kale u hadlayno Naasir waxa weeye waa Naasir waa xildhibaan laga soo doortay gobolka Togdheer ma aha xildhibaan laga soo doortay gobolka Saaxil laakiin si qaran ayay midkani meesha u leegayeen la xaq dhowro iyo loo hadlo cid kasta oo qaranka wuxuu qabatay oo difaacay xilka qaadista ay baarlamaan ku sameeyay gudoomiyaha baarlamaanka ku sameeyay wuxuu ahaa gudoomiyihii dabagalka hantida qaranka Naasir Cali Shire waa arrin qaldan oo shacabka waddanka baal marsan oo Naasir Cali Shire shaqo wanaagsan buu qabtay intii ay baarlamaankaas jireen muddo 12 sano ay jiraan oo shaqadii tiigu wanaagsan bay qabtay haddii guddidii xubnaha dabagalka musuqmaasuq ay arrin wanaagsan sameeyeen oo hay'adihii dowladda iyo wasiiradii hantida qaranka luunsaday ay ka daba tageen ma ahayn in xilka laga qaado waxeed in la siiyo abaalgud iyo muxuu ahaayo bilad ay ahayd waayo hantidii dalka ka luntay ayay soo waana dee shaqadoodii marka maanta waxaan aad u aanu aanu kamid dhalinyarada gobolka Saaxil waan cambaareynaya waxaan leeyahay arrinka muxuu ahaa arrinkaas hadib ha loo eego geen ku aadan xilka qaadista lagu sameeyay Naasir Xaaji Cali Shire totally procedure-kaas procedure si khadna loo maray buu ahaa sababtoo ah Naasir Xaaji Cali Shire wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga dabagalka hantida qaranka waxaa xaq u lahaa inuu cabasho kasoo gudbiyaan madaxda ka qaadan guddiga uu la shaqeeyay gudoomiyaha yahay tii waxaan u aragnaa arrinka gudoomiyaha sare baarlamaanka baashay xilka ka qaaday tii arrin wuxuu ahaa khaldan oo dee udgaarada demgraansa ugu diraali gelinay baad guddiga suulku yahay hadii ninkii wax qabanaya wax sheegaya dadka laga qaadiyana waxaan leenahay waxba qabanay yaa muuqanaya bayah fara badan in baarlamaankii la soo dhex galay oo muddo in dad lagu raali gelinayo xilka qaadistiisa manaha markii koowaad ee afka lagu soo duulo bulshada way dhacday in badan bay dhacday waana dhacaysa aad iyo aad bay arintan u cambaareynaynaa aad iyo aad baan ugu xunahay waxaan cambaareynaya ama aan ka xunahay arinta xildhibaanka golaha baarlamaanka sifahaas oo sifo khaldan aha sifahaas oo ah qof in lagu raali gelinayo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah u cid ee gobolka Saaxil Khadir Jaamac Aadan oo telefishinka Star isagana ka wax ka weydiiyey sida uu arko xilka qaadistaasi lagu sameeyay gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta dabagalka hantida qaranka waxa uu kaga jawaabay baasi wuxuu ahaa raggii maalintii hantida qaranka sifaa sharci darrada la wareejinayay ee la boobayay shakhsiyad ganacsatada ka mid ah gacanta loo gelinayay wuxuu raggii lahaa baasha fadhiya ee gudoomiyihii baarlamaanka hore ka hoosaad leeyba ah baasha waxa ku calaamsan mar iyo laba iyo saddex inuu qarankan uu meel ka dhac ku sameeyay oo meel kaga dhacay qarankan maantana hantidii qaranka ee ay xubnihii shaqada u lahaa iyo waajibaadkii u lahaa isagoo aan isagoo golaha gudoomiyaha oo ah oo wixii la horkeenay fuliyay ay tahay waxa weeye ninka maanta kaga dhawaajiyay inuu yiraahdo markii
شخصيات كي لوسو عمباري اي اما قرعصت هذا كمدها حال بونسيني واري اذ فلحو يارنتاس وانا لوغا فريا باشي شرعي اود عين كاسي اي اوليمي اي انا صحة هين اعان قولها نميل ميلا بكسوغلين تد اعان قفصان كرين واجبات كودي ويرا هذا ما انتوانو مقا عبهي بالوحب aan geesta kala waxa uu ka hadlay dowlad tuski iyo qalabka ay soo bandhigeen maamulka degdegga berbera iyo shirkada DB Well mubarak nirig star tv berbera diyaano soo noqday degdegga berbera iyo shalay dowlad tuski waxa ay horta waxa loo fadhiin baahad maanta meesha loo fadhiin baahad shaay shalay soo bandhigeen waaye DB Well waxa lagu fadhiyay degdeg 800 mitir in qarankan ay ka dhistaan gacanta waxa loo galiyay dakhliga ummada maanta ay dawladdu lahayd iyagu aan DB Well waxba la yeeman lacag wadankan dowlad tuska waxa halka horta dowlad tus aan munaasib ku ahayn maanta waye waxa lagu wareejiyay maalintii dawladda gacanta lagu DB Well lagu wareejiyay waxa loo gacan geliyay qalabkan shalay arkin saddex kamid waxa lahaa dikada ayaa lahayd saddex kamid oo qalabkan ay laado forklift leedahay container ka qaada dikada lahayd waxaan ku arkay qalabka maanta saddex wiish oo cusub iyo saddex cagaf oo cusub lix shay maanta lagu fadhiyay iyo 10 kan gowrada containerada qaada oo ku siiray shalay ka jiray xariga ee labada sano lagu shaqaysanayay baheen meesha waxaan u arkaa hal mid oo kaliya aan ku amaanay waliba maaray hay imka dikada birbira gacanta ku hayay Saciid taaga oo soo kordhiyay dikada oo ah taagaasina lacagtii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay DB Well leedahay maaha waa dikada dakhliga dikada soo galay board charge ay Saciid ka soo yibiyey maanta lacag ay DB Well leedahay laga soo yibin taaga